gudoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye wasiirada madaxda dhaqanka ganacsatada dhalinyarada dhammaan marti sharafta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ujeeddada xafladda gudoomiyaha iyo wasiiradii hore halkan ka hadlay ayaa si fiican u faahfaahiyey waxaan doonayaa laba qodob inaan halkan ka sheego haddii aan la yidhaahdo shacbiga reer soomaaliyana ay ogaadaan dadweynaha beeshan ballaadhan aynu ka dhalannay ay ogaadaan ilaa 1994-kii siyaasadda soomaalilan marka laysku qabto dee waa laysqabtaa waxbaa la kala dhacsanaya xisbiyadu way ciyaarayaan way tartamayaan waxbaa la kala helayaa hal mid baa inoo dheer oon dadka kale aynaan kala mid ahayn siyaasigeennu maalinta laga badiyo wuxuu ku soo noqonayaa carruurtii iyo dumarkii wuxuu odhanayaa beelaha soomaalilanna way idin neceb yihiin waxbana laydima ogola waa maalinta keliya laga badiyo tusaale cad waxa uu ah maalintii dhoweytay doorashadii isku sidkaneed ee dalka ka dhacday dowladda jamhuuriyadda soomaaliland iyo xisbiga kulmiye waa laga guuleystay waxaana laga helay shirgudoonkii dalka waxaana laga helay maayaradii magaalooyinka ugu waaweyn dalka ma jirto dowladda soomaaliland beel kaleoo intay ku noqotay ay tidhi waxbaana laga helay in nalaga badiyey sidii madaxweynuhu sheegay farunbaan boorka ka tumaan haddii maanta laysku qabtay sharciyad iyo siyaasadda dalku xaggay u dhaqaaqaysaa oo sharciyaddii loo eegay sharciyaddii baarlamaanka laysla tegey maxkamadda laysla tegey labadiiba xukuumadda ku adkaatay oo xagga sharciyadda ku adkaatay labadii xisbi mucaaradi xaafaddeenna u nisbo sheeganayay intay carruurtii iyo dumarkii ku soo noqdeen ayaa may odhan waa nalaga guulaystay waxay yidhaahdeen waa lanala necebiya ka kaca fadhiga ka kaca waxaan u sheegaynaa halkan maanta baaq uga diraynaa haddii 1994-kii aani hargeysa cid weyday maanta waayi mayso haddii hargeysa laysla jeeday magaalada milyuun iyo barhku ku nool yihiin ee 200 hay-ado joogaan ee safaaraduhu joogaan nin damicii loo burburin maayo dowladda soomaaliland iyo beesha dowladda soomaaliland iyo beesha garxajisna isqabsan maayaan shirkeennan ujeeddadiisu waxa weeye inaynu innagu isqabsanay runta isu sheego labada xisbi mucaarad xisbiga wucud baanu dacaayadayn jirnay ololihiisa biriishka hargeysa ma weligii muu dhaafin 20 sannadood macnaheedu waxa dumbuluq iyo salaxli buu ku koobnaa waxaa soo baxay xisbi labaadoo ood weyni in yuu hargeysan buu ku daray labada xisbi waxaanu ka rabnaa maalmaha qaar baa markaanu salaxli raashin geyno ama ood weyne wax u geyno ayayna soo daba dhigtaa inay eriyadaan markaasaanu sheekaysanay waxaan xisbigan mucaaradkee maalintiina ood weyne salaxli tagnayna eriyanaya maxay ahaayeen waxa la yidhi waa xisbiyo aan ku mashquulsanayn dila oon laascarood ku mashquulsanayn oo lugahayo aan war ka hayn oo dalkaba aan ku maqlay waxay gaar ka hayaan ood weyne iyo salaxli waxaanu doonaynaa xisbiyada mucaaradkii war deegaankan waa ka dhalateen waa ka soo jeedaanay waxa laydka rabaa siyaasaddii aan soomaalilan ku kasban laydeen shaqadiinnu yay noqonin inaa carruurta garxajis cuqdad ku abuurtaan oo tidhaahdaan laydma ogola waxaan leenahay soomaalilan maanta marka la joogo waxaynu reerka keliya 25 xildhibaan doorashadii deegaanka helay ee maayarka ceeri gaabo iyo ka burco iyo ka hargeysa mar keliya kuwada guulaystay reerka sidaase maanta inaad faantaan dhammaantiin ay tahay miyaynu ku aqbalna waa layna yasaya cid alla cid inayasi kartaa ma jirto hal mid unbaa meeshaa ku jirtaa shacbiga reer soomaalilan waxay arkeen inaan ciriyo faysal u qalmin dalka inay hogaamiyaan haddii reerkeennu ay doonayaan muuse dabadi madaxweyne reerkan inuu soo baxo labadaa ma aha waan idiin sheegayaa umana qalmaa inay dalka hogaamiyaan laba ninbaa halka ka dhawaaqay oo reer hargeysa axmed iyo cali oo raacday rag kale oo gaboosi ku jiraana way jiraan waxaynu leenahay waxaan u baahanahay nin siyaasiyo soomaalilan mideeyeen u baahanahay waxaan u baahanahay nin siyaasiyo garxajisa oo isaaqu mideysay baan u baahanahay nin soomaalilan mideeyeen u baahanahay nin raaskoodi intuu fadhiista carruurta cuqdad geliya uma baahnin waxaan ku gabagabaynayaa maalintii snm besh balligubadle la dooranayay cabdiraxmaan axmed cali ayaa kursiga waxaa ku tartamay cabdiraxmaan axmed cali iyo xasan aadan wadaadiid labadoodi markii garxaj kala saarayay xasan aadan wadaadiid wuxuu yidhi garxajis oo dhan baa ila socdaa cabdiraxmaanna wuxuu yidhi aniga garxajna waa ila socdaa habar jeclena waan wataa waxaa la yidhi war garxajis labadiinuba waa ka dhalateene ninkaa beesha kala keenay baa leh waxaan u baahannahay
siyaasigii Soomaaliland qancin lahaa oo dal keensan lahaa ee buruc keensan lahaa ee hargeysa keensan lahaa ee ummada intuu kasbaday inagana meelina si dhigan lahaa laakiin nin inala mida oo inaga way naga dhaxaxriyay uma baahni been leenahay waxaan u baahanahay inaan wada hadalno ee sida Cali sheegay labadoodana la soo fariisiyo hadii sharciyada ay wax ku waayaan buuq ku helmaayaan waxba aad iyo aad baan mahadsantiin assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.